waxaanay nusu joogsadeen ilaajeen waxaan aqbalayna kalwataan marka lacag 14 milyan oo dollar ay nusu daayeen laakiin maadaama aanu juulay bilownay bishii labaad ee sanadkan February ahayd in xidmiyay umada gabagabadiisa ku soo beegnay anagu 4 sano barbu soo dhisko intaayir ba kasoo gaarnay waxay nusu daayeen lacag 2 milyan tiibaan ka shaqeeyay badankood mashruucyada hordhaca gaadiidka ee loo baahnaa kubaan qabannay mashruuci uu isbedelay inta markii hore biyo laga shaqeynayay doodu waxay ahayd markii hore meel biyo laga helo dibba u fikir waxay rabnay oo may biyihii iyo xoolihii iyo beerihii ma isku darno oo waxaas wada min haystaana beerihii la ballaadhaan waxa la isku yiraahdaa marka waxa la yiri barwaaqo la yiraahdaa marka mashruuci biyaha ka daay barwaaqo uu bixiyaa marka barwaaqo waxaan ogolaanay steelasankii bishii labaad baan soo deynay iyada imika noo bilaabatay weli kontraktkeedii iyo ogolaashihiisii imika weli maan saxiixin waxaa laga yaabaa inaan wiida gudihiisa aanu saxiixnaa suurtagala kaasina wuu bilaabi doonaa waa isla kaa hore un weeyaano ceelal badan baa noogu jira waxaa laga yaabaa inaan wasaaradda biyaha ku kalifnay inay noo soo qabto liis dheer oo bi ceel dalka wax laga qaban karaa hordhac ahaana marka aduu barkado ayaa la samayn doonaa iyo sandamis waxay jirtaa noocyada biyihii baa la yarbedelay iminka oo waxa cilmahaan lagu soo ogaaday marka dooxu socdo haddii meel dhex laga qabto oo masalan inta aada xog loo qodo si fiican gunta la qodo oo meeshii dhagax ah la gaadho dhagax lagu soo dhiso markaa sagbad lagu soo dhiso ama dhagax adag lagu soo dhiso ama la soo dhiso la soo gaarsiiyo carradu meeshay maraysa dusha sara halkaan lagu qufulo waxa weeye biyihii hoosta marayay baa joogsanaya haddii biyaha hoosta maray joogsadaan oo dhagaxan uu joojiyo dibba u noqonayaan way fadhiisanayaan markay fadhiistaan waxay hoos u muusayaan dhulkii marka wixii ka dambeeyey ee ceelal qodnaana leebkii biyo kor soo kicinayaan wixii ka horreeyey kor buu soo kicinaya marka biyaha ordaya ee dusha marayun baa la diidayaa marka sandaawis baa la yidhaahdaa iyo barkado in la sameeyo oo iyagana mataqaanaa ballayo la qodo marka qorshahayaga hadda ku jira waxa weeyaan 50 barkadood ama sandam inaan samayno dalka ka samayno oo cusub iyo 15 kuwii qadiimka ahaa yar cilowoobay saxitaankoodu dib loo hagaajiyo dadkii ay ka xumaadeen ama biyuhu jabiyeen ama farsamadu xumaatay inaan dib u saxno waanu qornay liiskii ilaahay idinku waxaan ku dhawaaqaynaa mar dhow isagana fulintiisa hadii aan 50 goobood ee gobollada dalka ka kooban 50 goobood oo ka kooban gobollada dalka 6 baan ka dhigi lahayn oo gobolka sool baa ku diri lahayn waxaan sameeyay xoogaa inta masiibadu degayso xaqiiqda yaal mutaqaanaa meesha laga oran haynaa iyadana intaasaanu kulley qorshay 50 gobol oo soo bandhigi doona mar dhow laakiin waxa weeyaan gobol waliba wuxuu heli doonaa haddii ilaahay raacdo wax ku dhow 6-7 goobo oo ama qaabka beergareynayo dib loo hagaajinayo ama kuwa cusuboo noqodo yeelan doona mashaariicda kale wadno waxaa ka mid ah mashruuca sarfeyga la yidhaahdo oo istaatiska ku dhisan tahay oo soo saaro dadkeenna waxay qabaan waxaa ka mid ah wax la yaqaano household budgetkii sarfeygii oo ah hantida dhaqaale qofku haysto si loo ogaado xaqiiqada hantiyad ee qofka somaliland jooga uu haysto mashruuca markii hore UNFP ba keentay haddana bankiga adduunka soo taageeray waan ka shaqeynay muddaan ka shaqeynay riboodkiisii oo dhammaystiranay mar dhowaa soo saarnaa waa wixii laga shaqeynayo sagaasay noqonaysaa laakiin waxaa noo soo baxay faqriga aan sheeganayno iyo culayskaas in badan inaana jirin oo dadkeennu wax uun isku filaasho badani ay jirto waayo sababta waxay tahay sidee bay ku badbaadeen shacbiga intaan laegin haddii la yidhaahdo si guud oo faqriga lagu sheego mar dhacinayso waxaa soo baxday waxyaalo badan xataa waxyaalaha aynu ku tasarufnayno isticmaalka baahiyaha aasaasiga bini-aadamka aan ahayn waxaa ka mid ah balwadaa ka mid ah waayo adduunyada beyska nolosha laguma daro wakaa marka inaga waxaa laga yaabaa xataa qofka shaqaalaha ay diranayso ileeda waxaa dira waxaa laga yaabaa inuu qiimihiisu qaali kuu noqdo ninka wastaafka ah ama ninka fundiga ah ama qofka mataqaanaa nijaarka ah aada dirayso waxaa laga yaabaa isaga qudhiis markuu kula xisaabtamayo wuxuu soconayaa waa masaariftii gurigiisa balas jaadkii buu kugu daraya kugu dhufanaya adiga taas waxay keensaa wuxuu inay qaali noqdaan laakiin marka gun loo baaro nolosha adduunyada kale kuma dhisan oo waa laga saaraa inta badan marka runtii aduu daraasadaas waa gebagebo mar dhow soo bixi doontaa waxay sabab laakiin muujisay inaynaan faqri sida la sheegayo aynaan u ahayn dan yar way jirtaa xoolihii oo baxay way jiraan
وحسابهم يتوجر لكن تصل وجرته إن مهمة خلاء وزارة دولار وحكم ده إن الحرف عالم حجلو مثل أود كرنا أنا ولا هي وزارة دي عارمها دولار لكن إن بالعالم لا العالم ده ما أنت دولي إن المتقابل إن بندقي إنك بوكا وحن عسلي وقول يصدح إن إيميل بانترني إنفيتيشن يطلب وحنو درنا دمان إن هي هذه حدوك إن يو إنت أو كان دور نوع كستر وحنو درنا بنقيد أدوك يحيو قدرنا أدوك الشقية وحنو درنا سفارة ضحى إن إن راش شقية أو شوكتين نوع ملح يكون ليرات كا أدوية شوك الشقية إن تاكلية وحنو درنا ودمنا الشاركة أدو إنت هسيب أنا قلنا حيد نوع كرهادين إني كلا قبل نوع كرهادين إني مكسا أقول حيد كيك على لا إنه أدوية دنا وحن موجنا إنت أودي كريم إنه أول رخصنا له ودول ما شد دينه دقيقين وتوصنا له وحي تأكل عين السيان أي كوه سلاسنا تمر كسر سيع الجهل إنه قلب سيبه وارحتا قارب حك سيرة يا حنتي شرد بكرة يقول أنا مشروع عسل أسرع بيها سأفر عيل أفرت عيل وكو قضية شيء ذو قد بخورنا يا هدي وحي رقل له أضار وحلي يا بائد وحارف ما بكرتي قارب بخورنا يا أربعة سخورتي قرار شقيني يا وحن وحسيني يا كلي يا غمضة قارهم بوليس فوق كله قرار شقيني يا محكمة لها أنت أصل على قبته هدي مركب وحاس بكير خال دمان حلي يا بائد متقن كلب جودان لكن حكوت ده لنا أنت أودي كرنا وقشين كذي إنه من حيادة قرنك رش الطينة يا أما يؤد هذا القطو أما كوا الدوين إتراشنا على هذا القطو إنه كوه نحكمها أو إنه قلنا أي نصح الله أو إيه أي نجلش الطينة يا نصح الله يا كل ده أنت ده أنت برا كذا إن حتى مرمر بالمدو يري ما دو حكومة ده إيوه إن محل هذا هي هذا هس أنت بدأ أنا أقول منه كنت ميلا بدلنا بحبنا كسر حملني إن مشروع قرار ما وأبغى إس دي إف سومنا بفرض فن بالغ هذا مشروع عاسي اللي فات ديسا بريجا وشوي على سيرة على محرسة سعر على سيرة ما دين بالله اللي في مشروع عاسي لقها كالمرة أبيوري إمارسة